bal waxaad suuraysataa adigoo caafimaad ku seexday, kuna soo waabaristay iyagoo ay hawl gabeen xubnahaaga jirka kuwa ugu muhiimsan. Xaaladdan waxaa la kulantay hooye Seenab Jaamac Diiriye oo ah hooye haysata 6 caruura. Waxa ay waabarisatay isagoo hadalku ka xidhan yahay qoortu qaloocdo, xanguluhuna uu hawl gabay. Waxa ay degan tahay baadiyaha, waxaa loo soo qaaday magaalada. Muddo 2 sannadood ayaa lagu hayay, waxaana loo qaaday waddanka Itoobiya. Waa ay ku soo caafimaaday kadib markii ay la kulantay dhakhaatiir. Ilaahay waxaan ugu ummadii hore waxay keentay, waan u mahadnaqayaa. Xanuunkuna waa naga halkii un shiifa. Imikana waxaan dhihin. Maanta waan hadli karayaa, markii hore hadalka kuigama soo baxay. Haa, waan u mahadnaqayaa ummadii waxay keentay, imikana waan idinka sugayaa. Ilaahay dartiha. Muddo markii ay ku tamarinaysay dawooyinkii uu soo siiyay dhakhtarku, nasiib darro dawooyinkii waa ay ka go'een. Xanuunkiina waxa uu ka sii bilaabay bartii, mana lahayo wax loogu celiyo dhakhtarkii ama loogu iibiyo dawooyin kale. In badan baan la rafaadayna walaashay xanuunsanaysa waa taa jiifta. Sanad ka hor, muddo imika sanad iyo 2 sano dhowdhowey noqonaysaa intii xanuunkaa qabtay, waa lagu soo booday qoorta qaloocatay, dabata way soo wada foorsatay gebigeeduba, sidaas iskugu soo cartay, sidii injir dib lagu riday iyo inantaas saas kugu soo cartay. Markan magaalada la wareegaysanay ummadan u bandhignay, ummada Ilaahay baan u bandhignay inay wax soo ururiyaan. Muslimiinta Ilaahay baa soo urursay 1300 bay noo keenay Addisabeen ku geeyay. Markan ku geeynaa sababa caafimaad buu Ilaahay deesiyo, ciladii baa la helay. Markii hore la waayay magaaladan la hargeysa la wareegaysanayna meel kasta la marnay ee la fahmi waayay wixii inantaa haya ayaa ciladii la helay. Markii la helayna wuxuu nagu yidhi, intay bil baan kula maqnayn inantii oo ladin baan maasha Allah Ilaahay baa loogu mahadnaqay in soo celin. Mar labaad soo celiyay buu nagu yidhi. Mar labaadkii maxaa lagu celin? Miyi baa loo galay ummadda waxay soo urursay arig. Markii arigii la soo ururiyay ayaa haddana dib loogu celiyay arigii. Alhamdulillah, hadasho ma hadlin markaan geeyney dareer kun baa harsanay inay sii deyso. Halbowlaha weyna dambaa kala xidhin buu qoortana jabiyay, hadalkiina xidhay. Imika haddana dawada markii dhamaatay bilba imika ka goonaydo ayaa haddana qoorta sidii qalloocii u samaystay. Muslimiinta Ilaahay waxaan ka baryaa, bal wax lagu celiya haddana ama meelo kaleba lagu geeyo, inuu Ilaahay ummadda noo sakhirooda Ilaahay ummaddaas. Markii lay sheegay ay gu tiri inaan walaalanahay oo miyi ka soo qaaday oo sakaraada taala busto u soo qaaday, deetana waxaan arkay inantuba inaanay hadlayn. Waa la hadlay, way hadli weyday, ma kacayso. Qoortii iyo jirkii buu isku urursan yihiin. Kadib moobeelkaygan kaga yara duubay. Intii muslimiintii adigu magaalada dhexdeeda aan u dirdiray $1,300 bay u soo ururiyeen, sida inantuba walaasheen inoo sheegtay. Iska daa wax la siiyo, caana la siiyo, wax lagu nafaqeeyo, wax kale iska dhaaf. Dawadii bay awoodi weyday inay u soo iibiso inantaasi. Qof walibana maalin weeyaan waa tilkale ayaamanu daawilu habeyna naas weeyaan, si aynu noqon iyo si aynu ku dambayn iyo in laynoo baahayn iyo in saynu ku dhiman midna waruma hayno. Waxaynu la baxnay unbaynu leenahay, waxaynu cunay malihiin, laakiin waxaynu la baxnay baynu leenahay. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu Jannatul Firdaws Al-A'la idinku geeyo, idinkuna aad soo asturtaan oo ka soo farxisaan doonta yar halkaa jiifta. Haddaba miyaanad awoodi karahayn inaad soo caawiso hooye Seenab si aynu dhakhtarka u geyno mar labaad, uguna soo iibino dawooyinkii ka kala go'ay? Ku soo caawi wixii aad tahli karto: $1, $2, $5, $10, iyo intii ka badanba, adigoo ku soo hagaajinaya taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Sadaqadu waxba kama nusqaamiso maalka laga bixiyo.